howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigay samir iyo dulqaad eex la-aan ayaa laga rabaa haysooran cidikuma arkayse abtabusto haysoran cidikuma arkayse aqala jeexo min xilqaaday ee qaadye hoya wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim bismillaahi raxmaani raxiim bulshada meeshee xuman iyo xeeb asalkii hore ahayd haatanna galmudug shirkada la gashay oo goobtan isugu timid oo waxqabad iyo wax tabasho midii ay arkaanba inay soo jeediyaan isku soo bahaysatay waa salaaman yihiin 14 iyo boqolka waxaa la rabaa waxqabadkeeda qof walba ama maamul kasta in lagu ammaano hadduu wax ku bi'iyana in lagu tilmaamo waxaa laga warqabaa oo la og yahay xuman iyo xeeb markii la yiraa beelaha gobolada dhexe degan oo galmudug dhistay oo ku shirkoobay inay ayadu ka hormarsaneed magac gaara iyo maamul gaara inay lahayd caalamka laga og yahay maamulkaas wuxuu ahaa mid magac iyo manaaficiba nagu deeqa aamni sugan oo caalamka ayaguna ay ku kala nabad galaan muslimka kale oo dhex maraya nooga nabad galo galmudugna lagu dhisay ayaan haysan amnigaa waxaa ka madax ahaa oo uu ku suuro galay booliska oo si tixgelin la uga shaqaynayay ayaguna tixgelin haystay iyo maxkamadda iyo odayaasha guurtiga oo ra'liga looga dambeeyo oo geed fadhi u ahayo loola soo laabanayo saddexdaa qodob ayaa amnigu ka koobnaa iyo ilaahay iraadadii galmudug markii la dhiso galmudug la shirka noqonay saddexdii qodob oo amniga ahayd oo arrintii aan ku wareejinay ayaga madaxdii iyo amnigii wixii annagu amniga aan u naqin oo amniga sugi jiray saddexdiiba qadkay ka bixiyeen maxkamaddii waa dantay booliskii ximan iyo xeebna qadku ka baxay odayaal dhaqameedkii guurtiga ahaana hal maalin oo qura galmudug lamana shirin mana wicin ayaguna qadkay ka bixeen saas aawadeed xilligan dhibaatada culus oo markaan soo faasfaartay oo dadkan isu keentay waxaan aragnay in amnigii qalqalgalay farahana uu ka baxayo annagu waxaan leenahay haddii la yidhi galmudug maxay qabat maxaysan se qaban ma ku faa'iidnay mase waa ku qasaarnay anigu ra'li ahaan waxaan qabaa aragtidayda in aanan ku faa'iidin sababto ay tahay waxda kana dadka dariska ah oo nala degan iyo dawladaha midna lama aanan lahayn dakanay noo abuureen warbaahintay tageen gurigii lagu dhisay oo annagu aan ku soo dhaweynay ayagoo ku jiro wax ciidana iyo wax hantiya iyo wax qalab ay haystaan aan la arag ay waxay yidhaaheen shabaabaan sii cayrinaynaa waa baabi'inay meel heblaan ka furannay halkaasaan marsiihaynaa waa cirib jaraynaa ay warbaahinta ka sheegay nimankii aflagaadada ay u gudbiyeen waa nagu soo duuleen deegaanka yagii qabsadeen dadka yagii ayay dhaceen waa dileen waa barakiciyeen dhibaatadaasay noo soo jiideen dhinaca labaad barbarka Itoobiya caalamku waa og yahay islaamkuna waa og yahay ummadda gobolada dhaxana waa og tahay ayadana dhibaatada iyo qasaarada naga soo gaartay iyo qaxa iyo barakac hantidiina lagu dhacay beesha reer xaaji saleeba haatanna lagu haysto dadkoodina lagu laayay kulli intaas soo qasaaraha waxaan la sababsanaynaa madaxda galmudug intaas markaan aragnay waxaan isugu nimid inaan bal wax annagu aan aragno beelaha galmudug inay nala arkaan iyo inay annaga qaas nagu tahay inaanu ka shirno oo wax iska weydiino annaguna wax isku ogaano saasaan fadhigaan isugu nimid wada hadalkaana koos gareeyay waxaan intaa ku darahayaa di alla idmo waxaan ku darahayaa
xilligan wixii ka dambeeya gogashii ummadda aan ku soo dhaweey jirnay annagu ugama aanaan bixino way taal gogashi laakiin amniga waxa u xil saaran oo u dawlada galmudug waayo midkii annagu aan naqin oo dadka ku soo dhaweeyno oo ammaanka ku sugnay ilaahayna nala garab galay ayaga baabiyo la wareegay maanta amniga ah oo gogasha maanta waxa amnigeeda sugaya galmudug waa sugay ساسان وركي وحي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan meeshaan isugu nimid waxa waaye barnaamij annaga na kuleeyay oo ahaa hal sano ka bacdi maxaa noo qabsoomay maxay galmudug noo qabatay ximaniga xeeb ma u darsan ma ka faa'iidna galmudug ayaa horta isugu nimid waxaan rabaa marka inaan qeexno inaan faa'iidnay iyo inaan qasaarnay maadaama aan shirka galnay oo ximaniga xeeb inta ka guurnay aan galmudug galnay oo shirkadaas aan u gudubnay shirkadii ma ku qasaarnay mise waa ku faa'iidnay waxaa laga rabaa dadweynaha inay sheegaan inaan ku faa'iidnay iyo inaan ku qasaarnay haddii aan ku qasaarnay maxaan qabanaynaa maxaanse yeelaynaa maxaanse maaragtay aan samayn karnaa waxaan samayn karnaa intaanaan haddaan tashanno oo aan isku aan wadano aan shaqeyno waxaa noo qabsoomay kow galmudug annagu waa la shirkoonay ximaniga xeebaan uga guurnay waa ka guurnay galmudug aan galnay hal sano ka bacdi dad gurigan korkiisa haddar aad fiiriso gurigan korkiisa haddii aad fiiriso oo maaragtay aad magaalada fiiriso laamiga keliyaha ka shidan laamiga keliya inuu ka shidnaado maanta ma aanaan rabin maadaama aan hal sano joogno inta haddaad ka baxdo waa qashin dhinacaas haddaad haddana hameenkii lama mari karo waa isbaaro waxaan rabnaa marka inaan guddiyaal haddii ilaahay idmo waxaan samaynaynaa maadaama ay hal sano galmudug soo shaqaynaysay inaan dirno guddiyaal godin laba inaan u dirno baxda inaan u dirno cabudwaaq inaan u dirno gaalkacyo inaan u dirno baalkii meesha la yidhaahdo gelinsoor inaan u dirno xeraale inaan u dirno dhuusamareeb inaan u dirno guriceel inaan u dirno maxay u qabatay intaa dad galmudug halkii sano oo lasoo dhaafay ma iskoola dhiseen ma biyay sameeyeen ma siyaasad maaragtay arrimihii bulshada maxay ka qabteen intaas inaan soo ogaano waxaan diri doonaa dad intaan ka kooban oo aan ku marti qaadi doonaa 11 beelood oo dhisatay galmudug inay yimaadaan oo qof walba uu yiraahdo waxaasana loo qabtay iyadoo la qarinayn wixii ay qabteen iyadoo la qarinayn wixii ay qabna hadday wixii ay qabteen oo wax fiican ay qabteen waa in la sheegaa haddayna wax qaban waa in la sheegaa adinku galmudugaa ku dhawaaqaysiin laakiin anigu galmudug kuma dhawaaqayo waayo dadkii hore oo xibniyo xeeb ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaad soo bilaaban ka mid ah haddana waxaad moodaa maadaama aan goglaha aan u dhignay oo guryaheena u banaynay oo qarashaadkeena aan ku bixinay waxaad moodaa waxqabad inaysan ka cadeen wax galmudug la yaraan aysan aniga xaggayga aysanba ka jirin xibniyo xeebta hore inaan u noqon doono oo ani ahaan ila tahay ra'yi haddii aan ka dhiibtano waxaan ka dhihi lahaa madaxweynuhu haddii uusan baaq ka bixin arrintan oo uusan si degdega uga hadlin haddii aanaa dhalinyarada ururka dhalinyarada ee haweenka inaan anagu ka gacan geysan doono oon ka xisaabtami doono qarashaadkeenana maqan yahay hantideena maqan tahay dadkeena maqan yahay wiilasheena baaba'ayaan la isku diraayo maalin walba galmudug iyo laleeyahay bilow iyo saan loo kala waxayna midna la siinayo mushaar midna lagu kartumanayo nimanka ammaanka hore u sugay oo gobashaan sugiyey waa xibniyo xeeb gogashii hore ammaankeeda raggii sugay oo ku soo dhintay oo intaasoo sano fadhiyay waxay ahaayeen xibniyo xeeb haddana looma oga maalin walba waa lagu tuntaa waxaad moodaa in lagu kala tegay saldhigga waxaad moodaa in lagu kala tegay guurtada waxaad moodaa in lagu kala tegay meel walba oo xibniyo xeeb ay leedahay waxaan ina dhihi lahaa aniga xaggayga kama jirta galmudug waxaana ku eedaynayaa madaxweyne cabdikariin iyo madaxweyne ku-xigeenka haddii aysan ka qayb qaadan oo aysan dadkii shacabka madaxda u ahaayeen aysan ka raali gelin waxaan u malaynayaa dadkay madax u yihiin ayaga waxaa la rabaa inaad shacabku aad wada ay ku heloobaan ama ay ku danqanayaan annaga markii aan uu noo danqadaa un danqanaynaa dhuusamareeb galgacal iyo waxay ku imaan kartaa iyo hanashadii oo annaga aan ka weyna ma ka helayso dhuusamareeb iyo burceel cabidwaaq waa la mid waa wada fadhiyaan dad cabidwaaqa dhuusamareeb dad aa fadhiya annagoo xibniyo xeeb u dhalanay aa fadhina wax la yiraahdo galmudug waa kasoo horjeedaa anigu haddaan khaasatan ra'yigayga ka hadla waxaana
waxaana ku cambaaraynayaa wax kale tamaam waxaa la yidhi meesha madaxdeeda tamajeeda la iskama dhigo annaga raggaa noo tali jiray waa la wada ogyahay tiicayaa joogi jiray shaata caddaa joogi jiray waxaa joogi jiray maxay to ganooley weligan yaa leen laba iskuma qabsan isbaaro laguma dhigan naaga laguma xoogin annagoo dahabkeena hantideena wadanaan dhulkeena mari jirin isbaaro iyo dad isqabsaday dad iswaxay nalagama yaqaan haddana waxaa socda in qoryo laysku qabanayo in lays caynayo in lays dhacayo in meel walba layskugu daadanayo in dadkii walaalkaa laysaga dhiga dhirwaayo iscuna annagu dadku waa noo shacabkeenii waa noo walaaleen hadduu cabdo ka yimid hadduu dhusmareeb ka yimid hadduu boohadla ka yimaado hadduu meesha adduunka u dambeeda ka yimaado annaga cadaado waa u cadaado wadankan xibin iyo xeeb dadkii u dhashay oo tiicay leh oo afweyne leh ganacsatayaasheenii iyo dadkeenii qaaligaa waa wada xiran yihiin bilshan dadaa ku xiran waa la wada ogyahay daday u xiran yihiin qaasa waan dareemi karna waana ogna annagoo wada ogaan waxaan rabnaa in arrimahaas la kala furo oo siyaasaddaas laga kaco miiskii lagu xiray lagu furo waa fahamsamaa ragga hindiya lagu gumaadayo xaniyaa looga wada dhejinayo biinsada kuwa maxay tu somaliland maxay tu sidoo kale lugaha looga wada jijibinayo hogaga lagu ridaayo in laga wada hadlo oo lagu soo wareejiyo wadanka soomaaliya yaana lagu keenin inaan annagoo dumara inaan qaadano hub iyo dagaal iyo rabshad aan hadda galno waxaan ku darsanayaa cadaado amisom ay u baahan tahay in la keeno sidaas darteeda budgetna lagu ogolaan waayay aan ka maqlaya carrada laakiin waxaan aaminsanahay inaysan waxba ka jirinin wiilka yaree u dhashay deegaanka galmudug waxa weeye meesha xuduntiisu ku aasnayd oo uu waardeysan lahaa oo ammaankeeda sugan lahaa weeye wax maxay gaal u qaban kara ama u qabanaya ma jirto gaal hadduu wax qabanayo muqdisho nabad ka dhigi lahaa nabadna kulama rabo runta markii la isku sheego waxa weeye meeshaan wiilasha u dhashay ay u baahan tahay ciidankooda u baahan tahay waxaan ka hadlaynaa wax qabad la'aanta ay galmudug noo geysatay maanta wax ay noo qabatay labaaka galmudug annaga xafiisyo nooma furin magaaladeena ammaan baynu ammaan daraan ku aragnay waxaan ka codsaynaa madaxda galmudug in wax noo qabato ama wax qabad la'aantooda ay nagala tagaan intaas waxa soo kiciyana haddii wax loo qaban lahaa maanta waxa soo kici lahaa waxay aan baryo lahayn maamulkooda laakiin maanta waa dareemi karnaa wax inteena isna soo kacashay anigu maalin shirba xaflad horaan kasoo qayb galay waan fikrayay maalin dhexe waxaa isir masalan soo qaatay cunugu marka uu yar yahay intuusan qaan gaarin wuxuu xaq ku leeyahay waalidkiisa hadday noqoto koritaankiisa hadday noqoto waxbarashadiisa iyo wixii lamida maamulka galmudug intii aan la saasin annagu xaq nagu lahaa hadday ahaato asaasitaankiisa garab istaagiisa yacni inaan soo dhaweyno maamulka maanta waxaan leenahay waa qaan gaaray ya waxaana ka filaynay markuu maamulka qaan gaaray inuu wax noo qabto wax qabad kama hayno maamulkeena maalintii galmudug la asaasayay anigu wacdada waan taagnaad idinkuna waa taagnaydeen waxaa la fagangareynaya lacago milyimaad ah si lagu yacni xil lagu helo oo madaxweynaha galmudug ama loo noqdo ama madaxweyne xigeenka loo helo maxaa maanta koosgareeyey in aad idinku lacagtiina ku qarash gareynaysa si ay xil u heli lahaydeen lacagtii ummadda linkugu dhiibay ama wixii linkugu dhiibay inaad ummaddiina wax ugu qabanayeen maxaa koosgareeyey